دوانا يا هيد مركي محكمة دو قبل كم رواد جاء حيقو سوربتي حيرادي جناح العقاد ورقيس كفور رو كسو بيحي تشري مقالة دا حرقيسة حتى ما مانتا أي ورقيس كديبو هلي حرية دي سي وحسيدا سي ورباهين تاوشي جاي تفتراها ورقيس كفور محمد إلك عسي iyo sidoo kale garyaqankii u doodayay wargeyska in ambiil uga qaatay xafiiska xeerlaanta maanta ay taariikhda 22-kiina waxa dib xurriyada u helay wargeyska fore waxa kala xusid mudan in aan cadaaladu aan barraba ahayn in laga caajiso ama laga hunguubo oo nima ka reer galbeed ku xiraadaan justice to delay is better than justice to deny cadaaladada oo la duusiyo waxa dhaanta cadaaladadu soo jiidantay qof waqtigu doono darajooyinka kala duwan ee garsoorka waxa loo sameeyay in ayagu dib isku saxaan marka maanta waxaan mahadnaqaynaa gudoomiyihii in daacwada hoggaaminaya garsoorayaashiisi Cabdiraxmaan Xasan Nuur online ay ku mahadsanayeen kolayday maanta ay qaateen roolkii ay ku lahaayeen cadaalada waxa kale oo aan u soo jeedinayaa warbaahinta in xuquuquhu qof marka hore in xurriyadda qolku waa xor xor baynu nahay in qofku wuxuu oran wuxuu doono oran karo laakiin limitation bay leedahay limitation xaqaaga in wariyeenimo wuxuu ku eegaanaya halka xaq qofka kale ka bilaabmo inkastoo aan malaynayo inaan wargeyska fore aanu ka xadgudbin sida maxkamadda ka hor cadaatay in wax xuquuq ah laakiin xurriyad kasta waxay leedahay limitation aan la dhaafin maantana waxaan go'aankan maanta gudoomiyaha garsoorayaashan soo saareen wuxuu dib u dhaska uga tumay cadaaladii garsoorka wuxuu u hiiliyey cadaaladii sifo sharci darro ah buu ku xayirnaa muddadii ka dambeysay ilaa rafcaanka go'aankii hore kama hadlayno intii miga ka dambeysay maxkamaddii rafcaanka go'aankii soo saartay ayaa sifo sharci darro ah ku sima gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka uu ku soo saaray xukun xaq darro ah oo uu 4 bilood dambe dib u sii xayirnaa isagoo xorriyadda helay maantana maxkamaddu waxay iftiimisay in ay go'aankii maxkamadda rafcaanka 4 bilood ka hor la qaatay ay ayiday oo wixii ka dambeeyay uu xaaraan ahaa xarigaas madaxweynahana mid baan leeyahay waxaan leeyahay madaxweyne dad isxilqaamiyaanay xuquuqahaaga xuquuqan ka lunsanay yaanay dad xaqaamayaan ku doondooni waan xanuun mahadnaqayaa wariyaasha kale iyaguna xurriyadooda maanta helay oo muddadaasba iyaguna la xidhnaan wargeyska tarafayno waa maanta haddaanu nahay mas-uuliyiintii iyo mulkiilayaashii wargeyska madaxa banaan ee fore halkan waxay garab jooga walaalkay maxamed cabdirashid sheekh cabdiwahaab sheekh ibraahim gudoomiyaha wargeyska fore aniguna waxay tafaftirihii wargeyska ahna mulkiilihii maanta maxkamadda sare ee qaranku waxay ku dhawaaqday maxkamadda dastuuriga jabhadda soomaaliland in ay ayiday xukunkii hore ay uga soo saartay maxkamadda racfaanku ee ahaa in la sii daayay oo xor yahay oo aan wax dambiya lahayn wargeyska madaxa banaan ee fore waxay diiday asbaabtii racfaan qaadashada ee xeerlaalinta qaranka arrintaas waxay muujinaysaa cadaalad nasiib darro inkastoo ay tahay cadaalad soo reegto waqtigeedii uu gabagaba yahay waayo xukunku wuxuu nagu dhacay bishii February ee sanadkan waxaan u dhammaanayay January ee imika soo socota bil kaliyaba noo harsanayd ba xukunkii nagu dhacay laakiin haddana intaa waxaan u daba soconnay si aan u muujino bulshaduna ay u arkaan in wargeyskaasi aanu lahayn wax dambiya taasaana markaa caddaatay oo labadii darajo ee kala sarreeyay maxkamadaha sare ay ku dhawaaqeen ay cadeeyeen arrintaasi sharaf weyn bay noo tahay waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa dhammaan wariyaashii kala duwanaa ee saxaafadda madaxa bannaan eena garab taagnaa sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa qareenkayga qareen yuusuf iyo qareen maxamuud abakar iyo gudoomiyaha soolja ururka saxaafiinta soomaaliya soolja oo iyaguna na garab taagnaa muddadaasi waxa aanu aad iyo aad uga xunnahay wargeyskaasi inuu muddo ka xayirnaa waddanka waqti waddankeenu baahi weyn u qabo inay helaan warar hufan oo madax bannaan wargeyska fore wuxuu caan ku ahaa inuu baahiyo wararka dhexdhexaadka ah ee madaxa bannaan ee bulshada u adeegaya taasi waxaanu sheegaynaa maantaba akhristayaasheedina waxaan ugu bashaaraynaa wargeysku inuu sanadka cusub soo noqon doono isagoo ka awood badan intii hore u ahaa ka dhiiran waqti bulshadu maanta ay ugu baahi badan tahay maanta waddankeenu wuxuu u baahi badan yahay inuu helo xog rasmiya oo muuqata waa maxamed badri maxamed maxamed soomaali iyo sawir qaadisare axmed qani telefishinka caalamiga star hargeysa